culimada gacanta ku haysa masjidul qadar oo ka mida masaajidda faca weyn ee ku yaalla suuqa bakaaraha ayaa digniin u jeediyey dad ay sheegeen in ay doonayaan in si xoog ah ay kula wareegaan dhulka masjidka iyo maamulkiisa. Masjidkan oo dhisan ku dhawaad 50 sano ayaa waxaa waqfay Allaha u raxmaday Sheekh Axmed Suufi oo ka mid ahaa culimadii sida weyn looga garanaya dalka. Masjidka oo soo maray marxalada kala duwan ayaa muddo kadib markii uu geeriyooday Sheekhii waqfay, waxaa soo ifbaxay dad sheeganaya milkiyadda dhulka uu ku yaalla masjidka, arrintaasi oo ay ka biyadiideen guddiga gacanta ku haya iyo qayb ka mid ah owlaaddii uu dhalay Sheekha oo xaadir ku ah dalka. Sheekh Cali Salaad Maxamuud oo ah imaamka muddada dheer gacanta ku haya Masjidul Qadar ayaa nasiib darro ku tilmaamay in xilligan ay soo baxaan dad doonaya in ay si xoog ah kula wareegaan beytka Alle. Masjidka haddaan wax yar in kaga taabanno taariikhdiisa, masjidkan waxaa la aasaasay oo la bineeyey taariikhdu markay ahayd 1974 ayaa la bineeyey oo la aasaasay. Waxaa bineeyey oo aasaasay Allah ka raadi noqday sheekhii caalimka ahaa oo Soomaaliya oo dhan laga wada yaqiinay, Sheekh Axmed Sheekh Shucayb. Waxaa yimid dad khaarijka ka yimid oo masjidka qabsa oo isku dayay inay qabsadaan oo maaragtay u soo marahaya wasaaradaha iyo maxaan ku yidhaahdaa bahda maxkamadaha iyo halkaas soo maray oo raba halkaas inay dulmi iyo jawr inay la yimaadaan oo masjidkaas dadkii dhisay oo dhex degana oo intaas ayay oo ku cibaadaysanay inay bannaanka uga saaraan ayaguna ay dhex fadhiistaan ayagoo dana adduunyo kale. Ikhwatal kiraam, masjidkaas taariikhda fog leh, masjidkaas faca weyn leh, masjidkaas saas u dayactiran oo quruxda badan oo wanaag badan waxaa ku cibaadaysta, waxaa gacanta ku haya dadkii muxsiniinta ahaa ee intaas dhowrahayay ee intaas xifdinahayay ee maalkooda gashaday ee ugu talagalay sadaqada jaariyada ah ee liajlillaahi ilaahay hortiis daaruul qaraar qof kastaaba uu niyeystay. Dadkaas waxay doonahayaan inay dadkii masaajidka qurxiyey oo nadaamiyey oo dhisay inay maaragtay iyagoo hay-adaha dawliga usoo marahaya oo dana gaara leh inay ka saaraan iyaguna ay qabsadaan, ha qabsadaane inay maaragtay khayr darro iyo shido iyo dhibaato iyo dhiig daata inay dadka ay warkacaan ayay rabaan. Masaajidkan waxaa dhibahaya daa'ifa dhibaysa, niman daa'ifa oo naftooda iyo shaydaan u ziineeyey inay dadka ka camal wanaagsan yihiin, oo shaydaan iyo naftooda u ziineeyeen inay dadka islaamka ilaahay uga dhow yihiin, oo ayagu ay ku abban yihiin inay masaajidada maamulaan. Qoonkaasa masaajidkan dadka islaamka ku dhibaya oo dadkii ka khidmeynaya ku dhibaya oo dadkii masaajidka ku cibaadaysi jiray ku dhibaya yay yihiin. Ma shaydaan baa miinsiba waa cadaynayna waa sheegaynaa galab meeshaan ku sheegaynaa. Waxaa hogaaminaya nin magaciisa lagu magacaabo Cukaash, daa'ifaas ninkaas hogaamiye ka ah, waa nin diyaas bara, waa nin degan meesha loo magacaabo Nairobi, waa nin u qaraabta meelahaas waxa weeye dulkaas maalata hadii lama yurubta ka soo qaraabta meelahaas ka soo khudbeeya markuu xoolaa meelaha ka soo qaraabta meelahaas wuxuu yimaadaa hadii ilaahay maayo ilaahay idinkiisa Nairobi yimaadaa. Waxaan leenahay waxa maleegaysiin ma soconayso, mana qaban doontiin, mana idin suurtagalayso, waa kuwan goobaysiin. Haddaad kan qabsatiin mid kuxuga oo ku dhawaa qabanayna ilaahay idinkiisa. Dhinaca kale, Sayid Cali Sheekh Axmed Suufi oo ka mid ah awlaaddii uu dhalay Sheekhii waqfay masjidka oo isna dhankiisa hadlay ayaa carabka ku dhuftay in arrintan aan la aqbali karin, isla markaasina looga baahan yahay dadka ku soo dhiirada arrinkan in ay ka waantoobaan. Damcaas foosha xun leh runtii aada baan uga yaabnay haddaan nahay awlaaddii Sheekh Axmed Suufi ee waqafkan uu ka soo jeeday. Waxaana rajaynayaa in ummadda Soomaaliyeed ay ku baraarugsan yihiin khilaaf diimeed waxa uu yahay. Meeshaan waxa ka muuqda waxa waaye fidno, waaye fidno diimeed, waaye dad dana gaara leh oo runtii asal u ah fidno diimeed maaragtay maxaa la yidhahdaa hogaaminahaya sida hadda culimmadu ay idin sheegeen. Waqafkaas ma ka tanaasuli doono sida aabbahan u waqfay ahaan doontaa dadka warka gelinhayana waxaan leenahay shamuyu warxishooda. Dambeyntii Dictor Maxamed Axmed oo Cali Faarixi ayaa aqriyay war saxaafadeedka ay soo saareen culimada masjidka. Masjidul Qadar oo loo yaqaan masjidka Sheekh Axmed Suufi
كوني المجالة مقدشو حافظ هول وداك سوق بكارة كاس أو أه مسجد أركيسان أحد آنو لحدي كسوغن هاي مسجد كاس أو وقفي شيخ أحمد صوفي سنة كمركو أكون سيال بغل تضباطني أفرتي حلي ياس أو لغي جوغو مدو كدو كدو كنتن سنو وحان كلو قرال كان جارسينينا وزارة أوقافة يا رماء الدين تصومالي وحان أقو باقينا إنا يصوفر القليان سيد نب أهلا ورسو عدان كيس كمسجد كان يدو أهري وجرتي إن قلوين باب كمسجد كوهولان اسكو ديان إنا أديك سدان ورالو أي إيغو بان أبورتين صانا مرسيين وزارة داس كواس أو أن لغا فيرسن علماء مسجد كأي أوجب باقي وزارة الدين تي أوقاف تدلك إن أرنتن صدق دق أه أي وجسوا جوابته إن أرنتن صدق دق أه أي وجسوا جوابته سوى حلاقة قبته حالات دائمًا كتاجن حسن كافي حاج محمد شبل تي في مقدشو سأد أوجو أذيعة تو بريمير وولد كلية تابو بطن كبي كأد كاميرا كيو أركا جوابته أد وحكة إبسانيسو قل لعكته يفافاهن كوبن تابو نكست كدمنا كونفيرم ugu dambeyntiina gali mbinkaaga si aad u dhameyso iibsashada Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta